بوليس كدلك كندا ايا او اوغلاداي ان هاوين كمسلم كاه اي بوليس كاه اي حرتان حجاب حسين برا ادن ايا فافاين توركاسي كوريستي عوالي حسين عبدي او كمد اه اقونيهان كسوماليات اي كنول قبل كالبرتا اي دلك كندا waxa weeye booliska Canada oo dhan national police ka oo RCMP la yiraahdo wuxuu u dhigmaa FBI da Mareykanka oo kale iyo booliska magaalada Edmonton iyo booliska magaalada Toronto saddexda qolo oo saddexda booliis ah oo labada magaalada Toronto iyo midka Edmonton waxa la yiraahdaa City Police magaalada iska leh iyo booliska dalka oo dhan ka dhexeeya saddexda ayaa u ogolaaday ilaa iyo hadda gabdhaha muslimiinta ah ee doonaya inay booliiska u shaqeeyaan inay xijaab xidhaan. Arrintaasi maxaa sababay kula tahay? Way kala horreysay Toronto 2012-kii bay ogolaatay, Edmontonna waxay ogolaatay 2013-kii. Midda hadda cusub waxa weeye RCMP-ga ama booliiska dalka oo dhan ka dhexeeya ee booliiska qaranka ah waxaa sababay laba arrimood. Midda hore waxa weeye waxay doonayaan booliisku dadka uu adeegayo bulshada uu adeegayo uu shaqeynayo inay cid walba iska dhex aragto oo maxaan ku idhaahday uu noqdo booliis midkii muslimka ahaa kii tarbanka qabay hindiga ahaa kii cadaanka ahaa kii madowaha marka inclusion waxay doonayaan inay inclusive noqdaan oo ay cid walba iska dhex aragto marka arrinta koowaad oo wasiirka maxaan ku idhaahday public safety amniga qaranku uu sheegay waa midda arrinta labaad ee kaleftay waxa weeye waxay doonayaan 200 dadka booliiska qaranka u shaqeeya waxaa lagu qiyaasay 200 sanadkan inay howlgab noqon doonaan oo shaqada ka fariisan doonaan oo ay da'di shaqada laga fariisantay ay gaareen marka waxay doonayaan inay sabaqan ay dadka kusoo jiidanayaan iyo sidan ay dadka u shaqaaleynayaan inay ballaariyaan oo ay dad badan oo cid walba ay hesho chance ay shaqada ku soo codsato oo iyaga waxay doonayaan inay shaqaalahooda kor u qaadaan iyo chance-ka dadku inay soo codsadaan shaqadii oo application-na soo gudbistaan taasina waa arrinta labaad marka labada arrimood baa la oran karaa booliiska hadda 2016-ka midka RCMP-ga booliiska qaranka ee ogolaaday inay gudbuhu hadday doonayaan gabdhaha muslimiinta inay xijaab xidhaan labada arrimood baa la oran karaa way ku kaliftay dadweynaha reer Canada intooda kale arrintan sidee u arkaan dadweynaha Canada horta dadka caadiga ahi weli aad ugumaysan baraarugin arrintan cusub ee ah weli aad umaysan uma hadalhayaan oo dadka wax akhriya iyo dadka arrimaha hoos ula socda unba aad uga warhaya middana way cusub tahay midda RCMP-ga laakiin ururka dallad waxaa jirta ururka muslimiinta Canada kulmisa war saxaafadeed ay soo saareen aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen gabar u hadashay ururka isaga ururka islaamka dalada dadka muslimiinta ku kulmisa waxay tidhi waa arrin macquul ah oo xilligeedii la gaaray aad baanan usoo dhaweyneynaa marka ururada ku mashquulsan xuquuqul islaamka insaanka xuquuqul insaanka iyo dadkan midabka leh ama dadka visible minoritieska la yidhaahda laga tira badan yahay ee midabkooda u muuqanayo iyo inclusiveness-ka dadku inay noqdaan ama service-ka dadka loo qabanayo inay noqdaan mid cid walba ay ka dhex muuqato dadka aada u xiiseeya ee ka warhayay aad bay usoo dhaweeyeen dabcan arrin kasta oo la sameeyo oo ama dowladdu tallaabo kasta ay ku dhaqaaqdo dad waxaa laga yaabaa ay dhibto ama kasoo horjeesada in la helo marka dhowr qof oo ka hadashay oo arrintaa diidan oo gobol Quebec la yiraahdo oo gobolka dadka Frenchga ku hadlaya u badan yihiin degan baa jira laakiin guud ahaan dadka arrintan awalna xiiseyn jiray haddana ka warhaya inta badan qaalibkoodu aad bay usoo dhaweeyeen ma laga yaabaa dadka muxaafadka ah ama siyaasadoodu ay muxaafidka tahay ee ku dhegan dhaqanka dalka Canada in ay dood ka keenaan waa suuragal wayna ka keenayaan oo haddaba dad qaar ka hadlay baa jira oo ururkan booliiska qaranku RCMP baa la yidhaahdaa waa waxa weeye waa calaamad ay Canada leedahay oo dhaqan siday u labistaan iyo siday u dhaqmaan iyo meeshay kasoo jeedaan waxa ku jira royal erey aarta ugu horreysa waa royal oo boqortooyadii ingiriiska hore bay salka ku hayaan marka waxa weeye waa maani waa cultural icon wax dhaqan oo ay aada ugu dhegan yihiin qolada marka garabka midig muxaafidiinta ah conservative-ka ee doonaya inay wax ilaaliyaan oo waxay xafitaan kuwaasi mar walba way ka hadli doonaan oo waxay kuma noqon doonaan kuma farxsanaan doonaan
لكن دولد حد تشتاي كو بدح بحاء دينع بدح بحاء وأغلبية حوج لنا برلمان كوي كل هذا هاي أنت الله ويحي صين يساو يلا كشف قيسي أو سوق دبسي وحوي إن سي سدي هنو حوج بدنو كنتي مركوي كهذا اللي كرام تضبطنا وديدي بديدي دونا كرة تضبطنا دليل دونا كرة لكن وموقته إن يسامين وحول أنت أما أنت ندبوا على سه إن يعلم دونا وموقته. Canada allows its female Muslim Mounties to wear hijabs. Scott Bardsley, a spokesman for the Royal Canadian Mounted Police, confirmed the news on Wednesday, August 24th. Bardsley said the armed forces was, quote, a progressive and inclusive police force that values and respects persons of all cultural and religious backgrounds. The policy was introduced in January but announced this week. However, it was not prompted by any requests from officers, according to Staff Sergeant Julie Gagnon. The force has been accepting women since the 1970s, and its iconic uniforms have barely changed over the years. USA Today reports that 3% of Canadians are Muslim, making them the second largest religion behind Christianity.